isillahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wbarakaatu Wa halkani waa -ha alxaqiiqa faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan xog ammaan darro ah oo aan ka hayo arrimaha laascaanood ka socda taasaan dooninastuu taago dadkana u bayaamiyo xogtaan In... hayaa waxaa weeyaan arrinta laascaanood ka socotaa farahay ka baxday dadku badanna siday moodayaanna ma aha haddaynu noolaanona hortiina way iman doontaa dhowaan arrintaasi waxa weeyaan xog suganoon hayo xogtaan hayaa waxa weeyaan ninka safiirka ka ah addisabaaba ee dowladda soomaaliya u joogay camey la yidhaa nin kale oo isaguna haddii ala kuu ron yahay military attach loo magacaabay iminka oo safaaradda adisabaaba hawsha ka bilaabi doona oo cabdiwahaab la yidhaah oo isaguna laascaanood kasoo jeeda sida camey iyo nin kale oo isaguna siyaad la yidrhaa oo howlgalka bileeska xamar jooga oberation ofisarka xijaarkii tegey ee lagu beddelay in argixisada la xidriidhay intaasiba waxay toos uu xirmeen al-shabaab iyo argixiso awoodina waxay noqotay dagaal kale ma jiree waa kaa argixisada in ammaanka la khalkhalgeliyo haddii alla kuu roon yahay xitaa nimankan meesha ku sireeyay qaar laga laayo ayaa qorshaysan oxaaladda la sii dhaqiyo awood kale oo haddii alla kuu roon yahay lagu soo weeraro meesha ama lagu qabsado lama hayo dadkaasi waxay la xidhiidheen nimankaa telefoonnade kala xidhiidheen ee iyago ay lahaayeen iyo kuway la xidhiidheenna hortiinaa soo dhigi doonaa insha allah isniinta wixii lagula xidhiidhay waa la hayaa waxaa xidhiirkaa ku jira qaar xisbiyadeenna madaxda xisbiyada mucaaradka ka mid ah ayaa ku jira oo iyagana marka loo baahda aan soo dhigi doono iminka laakiin mar rabaa iyagana ka hadlo jubbooyinka nin jooga ayaa uga wakiila oo arbixisada ah oo ay la xidriidheen xidriirkaasina waxa weeyaan waa mid laascaanoodun aan ku koobnaanan ilaa magaalooyinka waaweyn la doonaya in lagu khalkhalgeliyo oo waxa qabsoomaya iyo free sonka adduunku isagu imanaya iyo mareykanka imanay iyo shidaalka laqodaya iyo hawsha kala socota ee maanta halkii u dambeysay maraysa weyaan in lakala daadiyo oo amaandaro lg kala daadiyo awooddoo w noqonas n intaa awood kale ma jirto oo soo hujuumeysa oo soo dagaalamaysa oo haddii alla kuu roonyahay watarays ninka maanta laascaanood ka filaya inay soo noqoto ama ay stybal noqoto ama hay hagaagtowna welinaad habeen <children> jirin laas canod waxay noqonaysaa buu hodle kuwa maanta joogayl waxbaanu laascano tarayna ama waxbaan u hagaajinana dhulbahante dee <th <rose> waxay maanta hagaajinayaan buuhowdlo gacantooda ku jiray ku hagaajin layn buu howdlo gacantooda ku jiray muddo ayay wax ka dhigi laayeen waxba ka dhigi maayaana buuhodle noqonaysa waxaan ogahay sideed iyo toban <thisame> inan oo ka mida askartii lagu soo tababaray eriterea in ninka la yidhaahdo cabdiwahaab amisiyaad ee <true> howlgalka bileyska haystaa uu ka soo amabixinaya xamar kuwaasoo iyaguna waddanka imanayo tababaran oo ambushyo miinooyin dad la laayo samaynaya waxaa u qorshaysan dadka deegaanka ee ku hareeraysan ee ay oodawadaagta leeyiin ee shicibkaah in la laayo si xaaladdu ay u sii magaranaysaa gubato oo dadka degaanka ay walaalaayin wadadegaan waxba aan garabsaday riermiiga ama dee riermigaalkaba ahee xuduuddaleh wada daaqaan in laysku diro qaar laga laayo si dagaal qabaliya looga dhiga xita xaaladn aa dabun lagusii shudo arimahaasoo dhan baa jira anugu waan jecelay runtii in nabadi dhacdo iyo in dadku nabad ku wada noolaado haddii al kuu roonyahay laakin ima muuqato xoga badanna helaa haddii soomalilan ay ammaankeeda adkaysato shacib iyo dowladba waxaan aaminsanahay in loosoo kalo dheerayn doono sidii dhacday ninety foorkii markii dowladdii yaradee taagta darreyda markaa la yayabay ay difaac gashay de waa tii markaan radii kar weyney aanu u kala dheeraynay markaa waxayna la gudbooni waxa weeyaan in aynu stanboy galno dowladdii shacibba dowladdana waxaa la gudboon safaaradda addisabo joogta ee maanta arggixisada la shaqeynay cadaynteedii la haye haddii loo baahdo anigu aan ha dariiqeedi idin hayo iyo cadeyntii iyo riferanskii innnnaan la eegan inaan la eegan argagixisaa lola dagaalamaynaa iyo argagixisadiibaa adisabo inoo dhex fidhid ah oo solo safaarad ah dee wax caqligale maaha waxaan leeyahay dowladduna arrintaa ha ka howlgasho oo nimanka ku xidran ee haddana magac dowladed sita ha laga dacweeyo dowladdii sow daratay xasan sheekh eergixsada la dagaalamaysa iyo ta etoobiya ee dhex fadhiyaanba wixii caddayn loo baahdana waa la helayaa oo lama dafiri karo waxaan ku soo koobaya hadalkaygii dad badan baa leh ka dhur sugaya haddii alla kuu roon yahay shirka laascaanood shirka laascaanood maaha kii hoodaaleh maaha kii tale iyo towfiiq xitaa maaha kii gacan libaax maaha kii taleex atmalgu say uu ka duwanyay wax fara ugu jiraan nimankana maanta ma jiraan gacantooda way ka baxday ayagaa u baahan ku kusiraya halkan in la ilaaliyoargis laga ilaaiyo oo halis ugu jira inla laayo waxaan leeyahay arintaa ayaan la fudeedsann wax alla wixii macluumaadana ama telefoonadiana cid alla ciddii u baahata waan u hayaa dowladdi shicibba ee arintaa haddii alla kuuruonyahay اوباها لحد انتيت